بسم الله الرحمن الرحيم. مدن وزير كوحيجين وزير دولها وزارة جديدك وزير كوحيجينك قولها وزير هذا لبض قوله أقل كسرية يقولها شعبك وهالك نرجو جماعته يمرتي شرفتك عليه كل يوم وحدكم سلامة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waxaa sharaf weyn inoo wada ah maanta inaan marxaati ka wada nahay maalintan taariikhiga ah oo aan dib u soo wareegnay maamulkii iyo gacan ku haynta hawadeena waxa arintaasi runtii kuma imaanin sidoo wasiirka sheegay wax iska nasiib ah waxay ku timid shaqo badan iyo juhdi badan oo la galiyay waxa ma hadeed iska leh ilaahay baa ma hadeed iska leh ilaahay ka sokowna waxa ugu horeeyo ma hadaas aan siinayna iyo creditkeeda wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo maareeyaha duulista iyo guud ahaan howlwadeenada wasaaradda waxaan kaloo aan uga mahad celinaynaa hay'adda ICAWA oo runtii la shaqeysay wasaaradda la shaqeysay muddo dheerna soo maamulayay hawadeena iyo sidee wax xafideen oo ay uga shaqeeyeen in ay noqoto hay'addan ay noqoto hay'ad qalabkeeda iyo tababarkeeda iyo shaqaalaheeda sidii la rabay u haysa haddana runtii waa idinka arka dadka gadaasheeda taagan waa dadkii 27 sano ugu dambeysay soo maamulayay hawadeena soo maamulayay oo ka maamulayay Nairobi haddana u soo wareegay magaalada madaxdii Soomaaliya Muqdisho haystana qalabkii loogu talagalay oo waliba ka casrisan qalabkii Nairobi lagu hayay oo lagu hagaayay hawadeena runtii markaan gudaha u galay oo aan fiiriyay waxay caddaatay in aan u diyaarsanahay kaliya aqoon ahaan ma ahe xitaa qalab ahaan inaan ka horeyno wadamo badan oo Afrikaan ah waxay tan qayb ka tahay dadaalka ay dawladdan ay waday 9 bilood ugu dambeysay oo runtii aan gelinay juhdi weyn iyo shaqo badan iyo waqti badan aan gelinay sidii aan ummadda Soomaaliyeed aan mas'uulka ka nahay aan ugu adeegi lahayn hawshan aad arkaysaan maanta waxay ku timid wada shaqayn waxay ku timid khilaaf la'aan oo aan ka ilaalinay dawladda dhexdeeda waxaad ogtihiin haddii mar khilaaf yimaado iyo isqabqabsi u yimaado wax alla wixii hore loo waday ama wax alla wixii hore u socday inay joogsanayaan taas waxay keentay marka wax la yiraahdo continuity in hawshii hore loo waday aan sii xoojino meesheedii aan ka wadno haddana maanta kulligeen aan marxaati ka nahay maalintan taariikhiga ah oo aan leenahay hawadeena maanta gacanteena ku jirtaa annagaana controlna tani waa bilow oo ah inaan xoojino qarannimadeena inaan xoojino waxaan noogu xigi doonaa insha Allah oo aan gacan noogu jirin oo xaqiiqo ah inaan soo ceshino controlka badeena muddo kooban dhexdeeda aan soo ceshino oo aysan jiri doonin cid ku soo xadgudubta oo maxaan ku raada kheyraadkeena maalin iyo habeen gurata inaysan jiri doonin cid istiraada meeshaan lama joogo ee waxaad ku shubtaan qashinka iyada naftigeeda waxaan rajaynaynaa hadduu eebba yiraahdo iyadana muddo kooban muddo yar dhexdeeda inaan gacanteena ku soo celino oo ninkii ku xadgudba badeena aan sharciga adduunka aan marsiin doono insha Allah hadduu la yiraahdo waxa iyada naftigeeda aan ku howlanahay inaan iyada naftigeeda aan soo celino controlka iyo ilaalinta xuduudaheena bacdama aan nahay dawlad qaran ah dad qaran ah waxa weeye inaan controlno badeena inaan controlno hawadeena iyo inaan controlno xuduudaheena waa waajibaadka iyo astaamaha lagu yaqaan qaran taasna
ووحيابها ugu horeeya oo aan ka shaqeynayno oo ah inaan soo celino amniga inaan soo celino oo aan amniga ka shaqeyno taasna waxa marxaati u ah ilaa hadda 9 bilood ugu dambeysay inaan xoog saaraynay sidaan isu abaabul lahayn sidaan tababaro u siin lahayn sidaan qalab u keensan lahayn iyo wixii agab ah loo baahan yahay inaan xoojino amnigeena sidii aan xoog u saar lahayn magaalada Muqdisho ee noqoto magaalo ammaan ah taasna runtii waxa weeye waa wax aan oran karo muddo yar gudaheeda iyada naftigeeda inaan ka gaari doono guulo qolooyinka nabadiidka ah mar kale halkan waxaan ugu baaqayaa Soomaaliya waa dhaqaaqday Soomaaliya way socotaa istaagi mayso ciidankii xoog ahaa ciidankii qalabka siday waa diyaarsan yahay maalinta ka dambeysana waa sii xoogaysanayaan waxaan idin sheegaynaa inaad ka baxdaan waxa aad ku jirtaan oo ah inaad xasuuqdaan ummadiina iyo shacabkiina inaad ka tanaasushaan oo aad dib ugu soo noqotaan ummadiina oo aad qayb uga noqotaan horumarka iyo dhismaha dalkiina annagu waxaan ballan qaadaynaa sidii aan ku cadeynay oo aad marxaati laga yahay ciddii noo timaada oo soo dhibta inaan siino wax alla wax u baahan yahay deganaansho iyo sharaf iyo xurmaba ciddii soo dhibta oo hadda mar labaad aan ugu baaqayo maxaa yeelay waxaan ognahay ciidankeenu inuu hadda u diyaarsan yahay shacabkeena u diyaarsan yihiin inay dib u soo ceshadaan qarnimadooda inay dib u soo ceshadaan dalkooda iyo dadkooda waxaan ugu baaqayaa mar kale qolooyinkan shabaabka ah inay ka soo noqdaan waa la marar hagaabiyay waa dhalinyaradeena weeye waxba ha ka walwalina waxaan idin sheegaynaa inaad dib ugu soo noqotaan ummadiina taas oo aad ku helaysaan nolol iyo karaamo iyo xushmo waxa kale oo iyada naftigeeda noo haray oo diiradda noo saaran inaan adkeeno dimuqraadiyadda oo ay kow ka tahay inaan dhameystirno dastuurka inaan dhameystirno